السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيار تشرفت لي كحرن AK Production وين سلامي وسحبكن AK اسكو صلاب شو عن أحي سلي سحبي ألمان تو عن مقال كسو دوبي ومقالة دي هرت النوز السعودي وكساب سنة قروح ذا مقالة دا مقدشو أركا ومقالة دي النوز السعودي وكساب سنة قروح ذا مقالة دا ما انتو عن مقال كسمي بنادر يو انتو قد حيسا صوبة ولغا دي سيد اسمو عصب marka dhismahan maadaama uu hadda cusub yahay oo waxa u maleynayaa qofkii ugu horeeyay oo dhismahan duubay in aniga ahay ayaan maleynaa marka maanta waxaan soo duubay dhismahaas maadaama uu cusub yahay janalkayga looga bartay waxyaabaha cusub ee magaalada ku soo kordhay inaan soo gudbiyo meesha horta aad u qurux badan tahay waa kan dhismaha oo dhismaha naga horeeyay marka muuqaalkan rabaa inaan soo gudbiyo maanta janalka subscribe saara fiidiyowada like saara luqan runtii ama meeshan yarta ama qaybtan yarta xaafadan waa meel aad u qurux badan sida u jeedin dhir badan ayaa ku beeran dhirtana waxay ka mid tahay bilicda magaalada waxyaabo kor u qaad sida u jeedaa meeshan waa green dhir ayu nooc ayaa ku beeran marka meeshan waxa ka socda dhismaha wali wax yar u dhiman tahay oo hadda farta laga qaaday sidaas darteed ayaan marka aan u soo doobay sida halka uga jeedaan hadda waa kana dhismihi waa dhismaha quruxda badan sida u jeedaan waa kaasa إلا كور كاميرا دا حتى ويقار ويس دا وجيدين اسمها سوء ديريا مرايده وحوال بوالو دمي مركا اسمها ان حد دا ايا فرطة لغا قادة حول بضان ويكو سعوتا قيبتان ان ميشان اردان او اميل وضا ديسان او مركا قيبتان اردان ان اما حافظ دان اردان وحافظ ديسان او لغا شقيي هل كان سيدا وجيدان وحكويا لغوريا دير دير او ابارتمنتس او ابارتمنتس اه هادان محوما لكن ayagu apartments ayay waxay u dhisan yihiin si casri ah si la jaan qaadi karto wadamada caalamka oo naga hormarsan si la jaan qaadi karto dhismayaashan marka xaafadu waa xaafad saas oo soo qurux badan sidoo kale nadaafadeedu meelaha qaar way liidataa oo macnaha meelaha qaar macnaha nadaafad sare ma laha laakiin si hadda ayaa laga shaqeynayaa oo hadda baawurta sida u jeedo meesha taalay baawurtaas waxay qabanayaan inay aruuriyaan qashinka inay aruuriyaan marka hadda waxaan intus doonaa in muuqaalka bilowgiisa inaad ku aragteen ayaa laga yaabaa ee dhismaha meesha ku yaallo sidoo kalena waxaan idin tusi doonaa xaafadan waxaan idin tusi doonaa asxaabay xaafada laftirkeeda ayaa waxaan idin ka tusi doonaa meelo badan oo runtii ayadana qurux badan oo laakiin guryo dhaadheer aan ahayn laakiin guryo gaagaaban oo ayagana qurux badan ayaa idin tusi doonaa muuqaalkan marka sidaas darteed fadlan muuqaalka iska gudbinin meesha ay ku taallo waa kuu sheegay meesha ay ku taallo waxay ku taallaa Banaadir iyo inta u dhexeysa Soobe hadaba horta waa kuwaas idin sheegayay marka meesha xogaa qaybo ka mid ah ayaa nadaafadeeda xogaa liidata qof adinka idin ka mid ah wuxuu isoo qoray mootada inta ka degtid waxaa samaysaa qashinka wadooyinka meesha aad duubaysid qashinka ka aruuri ma fahantid marka horta waa fikrad fiican insha allah ayadana waa sameyn doonaa inaan meelaha qaar aan nadaafada aan ka shaqeyno dad asxaab inta isku soo xiro waan arki doontaan insha allah muuqaalo waa soo gelinaa oo ku saabsan wadooyinka qaar inaan nadaafad ka shaqeyno إن شاء الله أنت تورتنا وكشقين دونا دي لا يدمو هذا هو هل ضد أصحاب أو رنتي إغلاق يبقى تدهلو دلن يرى الله بها يهي أو ميش أن دو بينا بقى وحي أنك قبنو مرك هل كان واكنا سيدا أجد هل كان اسمه هذا أنت سيهي وكاس أساس أدري هاي عن اسم قروح بدن أو مرعيد أه وحن صوى دا اسم يالك لي أيغن إن شاء الله دي لا يدمو مرك برامج كهرتو حان حوق كسارة اسم ياش عصب sidoo kalena xaafada dhinaceeda kale waa kana inaan soo laabtaan rabaa waxaan idaan hadda kasoo jireen doono ama hadda aan wadadan hadda ku socdo waxay tagtaa Soobe marka xaafadan Soobe ka tirsan tahay dhig karaa saa u maleynayo maadaama hadda wadadan hadda raacno Soobe tagaysa meeshan jaamacadaha ku yaala marka waan soo laaban doonaa dhismihiina waa idin doobi doonaa sidoo kalena waxay idin doobi doonaa xaafada dhinaca macnaha guryaha gaagaaban oo casriga ah guryo dheerdheer maahan laakiin waa guryo gaagaaban oo qurux badan marka hadda wadada Soobe aadaysa ayaan kasoo laabtay oo marraba Soobe inaan aado meeshan waxaa ku yaala Samakaab marka xayisiin baa isaga ahaatay laakiin meeshan Samakaab oo lakiin ayaa ku yaala marka hadda waa kana dhismihii dhismahan sidaa ujeedid waa dhismo oo maaragtay aad u dheer sidaa ujeedid dhismahan muuqaalka qaybta horgan waa ku aragteen si fiican waa idinkugu duuba waa kaasa waxaa laga yaabaa akhyaaray in kaamirada macnaha dhaqdhaqaaqeed uu badan yahay taasina waxaa sabab u ah meesha oo wax ku socdo waa meel mararka qaar waxay leedahay askari jiifa waxa loo yaqaano askari jiifa waxa loo yaqaano waxa waa laamiga in buur loo sameeyo si dadka yacni baabuurta xawaarahooda ay u yareeyaan marka askari jiifahaas oo kale marka ku imaatid ama meel laamigu ka jajabsan yahay ku imaatid kaamirada waxay sameeyneen dhaqdhaqaaq badan ay sameeyneysaa
waxaan saarnay waa mooto marka akhyaaray meelaha qaar hadii kamerada dharaaq badan ay sameeyso kara lahaada sidoo kale waxaan rajaynayaa xaafadan inay ka tirsan tahay soobe aysan ka tirsanayn banaadir sida aan u maleynayo sababtoo ah wadadii hadda aan kasoo laabanaynay waxay toos u tagtaa soobe weli waxay tagtaa bangiga IBS meesha uu ku yaallo soobe marka laamiraha soobe ay soo galeen laamiraha kale ma aha laba laamiraha jirta mid soo ka yimid shishe marka mid ka soo ka ayay tagtaa marka xaafadan sida aan isku raacsanahay waxaan u maleynayaa inay ka tirsan tahay soobe halkaan sida u jeedaan labada dhisme ee quruxda badan waa wadadii aan kasoo baxnay labada dhisme dhexdooda waa meeshaan kasoo baxnay marka hadda waxaan soo gaarnay meeshaan idin sheegayay oo idin dhahayay waxaan idin soo duubayaa xaafada qeybaha maarata guryaha yaryar sida ujeeda hadda xaafadan halkan waa xaafad guryo iska yaryar sida ujeedeen gadaashaas dambe waxaa ka muuqda dhismayaal socda marka meeshaan waa meel runtii aad u socda dhismaheeda oo maaratay meeshan waad arki doontaan mustaqbalka meel aad u dhisanay noqon doontaa sida ujeeda gadaashaas waxaa ka socda dhismayaal aad u dhehdheer ayagana halkaana sida ujeeda waxaa ku yaala guryo gaagaaban laakiin oo casri ah oo guryo cusub oo qurux badan ah oo hadda la dhisay sida ujeedaan waa kaasa meeshaan marka wadadu way ka xiran tahay sida ujeedaan dhismo kale xataa uu ka socdaa waa kaasa marka akhyaaray aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida aad janalka ula socoteen iyo sida subscribe usoo rartay halka ila soo gaartay waxaad ka mid tahay qof janalkayga aada ugu xiran ayaa tahay qof muuqaaladeeda aada u xiiseeya ayaa tahay haddaaba halkaan soo gaarteen meelahan oo kale marka nadaafadooda in aada looga shaqeeya ayay u baahan tahay qofkaas isoo qoray nadaafada kasoo shaqeeya oo meeshaad duubaysid inta mootada ka degta soo hagaaji waa fikrad fiicanaa leeyahay qofkaas oo ku bogaadinaya inuu arrinkaas horta maskaxdiisa ku socda hadda meeshaan oo kale haddii tusaale aan nahay afar dhallinyaro haddaan nahay laamiyada meeshaan soo duubaynaba markaas inta marka hore duubno before haddana after aan duubno marka hagaajina kadib ayadana wallahi fikrad fiican waaye sababtoo ah laba jeerada faa'iida ku jirnaa oo waddankeena ayaan ka qayb qaadanaynaa bilowdiisa marka akhyaaray hadda waxaa soo gaarnay gabagabadii muuqaalka haddii aada soo daawatay muuqaalkan min bilow ilaa dhammaad oodan waxba iska gudbinin ama aadan macnaha qeybo ka mida ka tegin aada ugu mahadsan tahay waxaan joognaa gabagabadii ama dhammaadkii muuqaalka waxaan idinkaga mahad celinayaa sidaa aad u daawateen fadlan waxaan rajaynaa in janalka aad subscribe saartaan subscribetas trikii waxyar ayga dhiman sidaas darteed trikii gaarsiiye abartimentiyadii dhinacii kale ayaan hadda soo duubay waa kuwana marka waxaan rajaynayaa inaad 3,000 gaarsiisaan muuqaalkan waxaan rajaynayaa markaan soo dhigo inaan gaaro 3K subscribers insha allah waan rajaynayaa sababtoo ah hadda waxay raabi ka dhiman 20 miya ama 30 qof wax noocaas ayaa ka dhiman marka gaarsii akhyaaray gaarsii 3K aan arko 3K subscribers aan arko halkan waxaa uga jeeda ardayda waxbarashada u sii socda muuqaalkeenina waa dhammaad aada u mahadsantihiin macsalaama nabadi.